مناسبة دني بلارن أسد حب سمد اللي أيوسو أغاسمين مامول كي معلمين تا معدد الشيخ مهدي أي واحا ما انتكو قلن شمين يدفع دي تطبيع اللواتنا دي كي قلن شميسا كل يداها كلا دونا لغو بارتو معدد الشيخ مهدي وحانا مناسبة داسيكا سوقيب غلاي مسوليين تقلاها ديگان كي دقمد بورما علماء الدين وحجرد عقونيان سلادين يولي بنشد وكل برشد قيبه ده كل دوان والدين تايمان تعرض دو قلن شبين يسي وانو قران تيال كاسي كالي مامولاها قودة دوكسية ده شيخ مادي عبد السلام شيخ مادي اسلامر كانك الشيكي يي مرحلة دي كل دوان اي سومرين دوكسية ده شيخ مادي وحونا يري دوكسيان وحالا اساسي كون سغال بغول يكوب يسغاشنكي وحالو اساسي ترى ادو كوبان oo shan arday iyo hal fasal oo liba fasalkaasna uu ahaa fasal dugsi subaxdii lagu dhigto aan waxa asaasay la naxariistay axmed sheekh maadi aadan maanta halku dhageenu wuxuu noqonayaa the dead is still living oo macnaheedu tahay axmed sheekh maadi oo maanta mootan haddana xaruntii uu yagleelay intaas oo sano ka hor 230 sano وقت اللي جوجو ايا وخ فرحد نو اه اننا هل مالنا شقدي استاغين وخ ويان ما انت وخ كبخيو هلكن فديا دفعتي 720 ماشي كسو بلابنتي 5 قف ما انت وخي مريسا وخ ويان 320 اردبا كبخيا ماشي كسو بلابنتي 5 قف ما انت وخي مريسا وخ ويان 6 ديبارمن او كلا دوون department kii ugu horeeyay wuxuu ahaa department kala yiraahdo English department kii ku xiga wuxuu ahaa computer department kii ku xiga wuxuu ahaa barnaamijka ku xiga wuxuu ahaa department la yiraahdo public speaking inta waxay noo raacay barnaamijka la yiraahdo first aid ama department waxa sameeyna la yiraahdo public health aan waxyaabaha hadduu la yiraa noo qorsheysan inaan ku talaabsano waqtiga dhow ee waliba ugu suurtagalsan ayaa waxay tahay inaan gaarno meel walba oo lagaga hadlo luqadda Soomaaliga sidaan ku gaarinaana waa waxa la yiraahdo habka fogaan araga waxaan bilaabi doonaa hadduu la yiraa barnaamij la yiraahdo ama qaybta la yiraa online imgo aan ku shaqeynaa offline intii inna soo gaari kartum ba meesha timaada laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay qofka saasoo jooga goobtiisa waxba goobtiisa shaqo iyo goobta uu degan yahay ayuu ka faa'iideysan doonaa oo soo gudbiyay diiwaanayaha guud ee macadka waxay cadaatay in dhammaan baardaydaasi ay mutaysteen ama ay buuxiyeen dhammaan shuruudaha looga baahnaa waxa weeyaan waxayna maanta ku qaadanayaan sifo sharci ah shahaadooyinka la siinayo waxaan maraka dhamaan teemba intaana ka soo qayb gashay marka dhamaanba waxyaabaha la idin soo baray sida ugu muhiimsan uga faa'iideysta xariga Ilaahayna xajista aad baad u mahadsantihiin waana idin ducaynaynaa dhankooda waxay ogna halkaas halka iska daba qaatay qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Sheikh Maadi waxayna yiraahdeen waxaan bilaabi doonaa hadduu yahay idmo qayb la yiraahdo online classes amma waxbarasho waxaan sidoo kale maadaama ay dhiyo casr noqotay waxaan ku soo diri doonaa online ka oo loo computer ki english ki Soomaali laftigiisa oo doonaa dadkeena oo barbo intaanada loo sidoo kale waxaan ku soo kordhin doonaa qaybta computer ka IT ga oo insha Allah bilaabi doonaa weekend dambe qaybta multimedia sidoo kale waxaan u bilaabi doonaa qaybta spoken english ah oo qofkaanu qofka english ku bilaabna kaliya nasu dhistoona luqadda englishka oo loo joogo macallimiin ajaaniba oo ka timiday luqad qofkii ay u dhalatay waxa maanta qalin jabinaya waa 320 arday oo halkaas soo fadhiya dhammaantood waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afkii macallimiinta anigoo ku hadlaya waxaan rabaa dhammaantood ba inaan u hambalyeeyo aanan iraahdo dhammaantiin hambalyo الله يدك وانفع علمك برتين الله يدك وانفع geesta kale waxay una halkaas ka hadlay qaar kamida waalidiinta iyo waliba sidoo kale ardayda wax ka bartay dugsiyada Sheikh Maadi waxayna tilmaameen dadka ardayda qalin jabinaysa
يدتك هل كجوجا متك الألواف كوالد هبوها ليا دتك أمك وحلا صابرة النجا والدها وحلا وفر حلا وحلا إلى هذا محوها إنك هبل بوس الرئي ما حد كهبل باقة تي دولت هبل أيها قارة تي دولت هوسا قارة تي وسارة وحبارشة هبل كشقة قري والدي رجلين هدي جوجا ولي مار مقالة وحكت عليا وعذر كت ريا دتك محوها مامو كما ودك جوجا مركز دتك وحلا صابرنا diri gelin sida kuwa kale ardaygii dadaalay ardayga kale uga dhex muuqdo hebel baan qaadanay kuwa la waa inay helaan baamulka waxbarashada insha Allah taala waxa ku soo koobaya ducaan u duceynayna dhalinyarta qalin jabisay ee ubaxa ah ee caruurteeni ah ee walaalheen ah in Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen kuwii dalka iyo dadka iyo diinta baan faa'a Allah ka dhigo cilmigu waxa weeye kalbo waxaad u niyooto mad ku gaadhaysaa إلهي كون يدود ونكسر تعلم وقاف لحال الله إنك أدقو Today 352 of his students are graduating from Sheikh Mahdi Academy and this room is baking with your mother, father, best friends, wives and something else and any person who brought of you and congratulations for a million time and thank you for the listening and attention على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا يسكينا ويلهمنا ويف الله دوكسي شيخ مهدي كيال قلدي انتي وانا دايتي سبارة سبارة وانا ugu dambeyntii waxa munaasabadaas ka hadlay mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama waxayna u hanbaliyeen ardayda maanta qalin jabinaysay sidoo kalena waxay halkaasi uga mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiyada kala duwan ee Sheikh Mahdi waxayna yiraahdeen shalay bay ahayd markaan yaryareen ee iskuulkani uu magaranaysa qolka yar ku jiray uu macallin Axmed wax ka tabashirta haystay waxaanu ardayna maanta way ka qalin jabiyeen 27 sano waqti yar maaha bariib toola ayaa waxa noqon doonta konton guuradii ama konton qalinjabintii kontonaad qof walba hooyadii waxa dhashay isagoo xor ah waxa uu himiladiisu tahay waxa uu hankiisu yahay waa gaari karaa uu socdaa joogsanina maalin walba meel marxalad dhammeeya qalinjabiya shaqeeya wadada dheer ee guushana gaara runtii aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa macallimiin iyo waalidiin isku duuban iyo ardaydaba farxad bay noo tahay halaafkii golaha deegaanka ee degmada Boorama ku hadlay waxaan leeyahay maalinta waa maalintiini waan idiin hambalyeynaynaa waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa marka koowaad inaan hambalyeeyo ardaydaasi qalin jabinaysa ardayda 300 iyo kontonka arday ka badan ee maanta ka qalin jabinaysa ee departmentiska kala duwan ee uu maamuluhu noo sheegay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leenahay hambalyo ilaahay cilmiga aad barateen ka dhigo mid aad naftiina iyo ummadiinaba ku anfacdaan annaga iyo waalidiintiin iyo cid kastoo maanta meesha joogtana farxad weyn bay u tahay inaan aragno cilmigii iyo aqoontii aad barashadeeda muddada soo wadeen inaad maanta qalinjabinteedii iyo dhammaystirkeyga aad joogtaan sida labaad waxaan jecelahay inaan u martiyaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii kale ee maanta runtii halkan hawsha ka sii waday allaha barakeeyaan leeyahay inta hadda gacanta ku haysa isagana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ardayda maanta ka baxaysa iyaga waxaan leeyahay maanta waxa dhamayseen hal marxalad oo noloshiina ka mid a sidii walaalkaygi horreeyeba uu sheegay waxbarashadu waa silsilad isku xidhan markastood martaba dhamaysa martabad kale ku sugaysa ha isdhiibina ha odhaninana maanta waad qalin jabiseen ee maanta salaanka waxbarashada ayaad soo korteen ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay welibana sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta oo halkaasi lagu abaalmariyey waa Shucayb Maxamed kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho magaalada Boorama.